سيدي ناي ناي نطوض ناي ودل كيقي يخبر عقيدو Yeah.
Mutaisate,
kaarkii baan tusayaaye waa kooxdii kalamaan oo kaftankeedu badnaa reer iyo kulmiyaad ka dhagaysan jirteene
runta waa kashifnaaye adinkoon ku hosanaynin kaalintiinna ka qaata dadku waa kala maane midda kaleeto sheekadan kala maana iyo asxaabtan wadda saad u ogtihiin baho maxaa tiriya may ertay midii midaysay maahino maxaa tiriya may ertay midii midaysay maahino waa iska soo fafadhiyaan aryaa aryaa dowladdu maba xishoo haysa miya xishood maba jira miya waa la iska fafadhiyaa maamulkaa la qabsaday waa la iska laba dirida maayo waa la iska waa la iska ogol yahay miya asaasaas raalli la isaga wada yahay yaa waxay dowladdu qabata lama arko wax shaqa hay fulisa lama arko wax ka jira ma jiraan waxa waaye dadku inuu diriraa loo baahan yahay boos waloo laga soo gala la helaa xaytaba la soo galiya asaasaasaad isugu qanacsantiin aasaad faraxsantiin intaad inta qabsateen oo laydin doortay soo fadhiisateen isku faraxsantiin intadee ciil inta kax kala tahay anigu aan ka mid ahay lanku kanow mayka lahaa abdullow ada shireeda waa qulqulmo haytee walqobad iyoonay walqobadshe durase inshaal goradaasa aan ku waram dowladdu waxba qabanaan irwaana kuu cadayha haya waa ogtaha ayaan dhoweed shiineeska gobol ka mida waxaa ka kacay fayrus la yidhaaho fayruskaas magaciisa xoo u ahay karoonika la yidhaaha karooniku arday soomaaliyeedna ma hawaa joogtaa dowladda waxaa laga rabay inay cudurkaas ka hortagto kama hortegin halkaas qodobkaas dowladdu waajabisay waana lagula xisaabtamaya ha moodina inaan naa idinkula xisaabtami doonin ko ani waa la namasadaanalaka heesee dheegi jiri lanyow lanyow mayka lahaa walqobad hoobadakaas ongoradaasa dowladdu walbadana qobatay tiidiya kale walbadana qobatay may la eray lankii eebta fadow ilkii daangakii aahee waa la eray eebu weydiisaeta maahina walaagaas wal eednagadaw ma ee eed kale lakuhayniyow anaa haayo eed kale haya ilaa carte ilaa hadda lagu keeno horta ilaa carte ilaa sanadku markuu ahaay laba kun tumanyo toddobadii labaatan ra-iisal wasaare waa la sagootiya haye walaalow labaatan ra-iisal wasaarena waa la soo dhoweeya haye dhaqdhaqaaqaa jiray kuwaanu waa iska fadhiyaan saddex sanay hadda maraayaan ma dagaalsana sanadka koobaad waa tegayaanan isla hadday diriri doonaan haye waa diriri diireen sanadka lamaad markii la soo gaaro waxaan ihi alla ilaa haddaa isugu dambaysa waa naqa diideen sanadkii saddexaad ay dhammaysteen weli waa soo fafadhiyaan weliba afar sano horay waxaad miyaa aqliya qodobkaas dowladdu waa ku fashilantay waana lagula xisaabtamaya waliga lahaa lanyow safayliyin dhegansoy may la eray salfidhiyo suur jiiday waa la eray suuf jiide haye dadka madi fadheedan ya welwel bu qobadaayan dada sagootiyey dad baan soo sagootiyey dad baan soo bixiyey dad baan soo geliyey war haddii hor ireed laylan dareera waxaanoon la sagootiyaayo waxaanoon la hadhowaayo waxaanoon la sagootiyo waxaanoon la hadhowaayo ama dalki iyoonay dadki iyoonay diinta degaasa doonkanow midda kale mid kalean kuu sheega haye waxaa la arki jira wasiiro ra-iisal wasaaraha colla ah haye madaxweynahana heshiis la ah haye maba jira waxa la olee raalli ay ka wadeen asay dhinacyadiisa fafadhiyana saas soo wada kabyaxan yiray soo wada muuqda meel laga soo galaba ma leh waa kaastay waa kuwaas hadda waa joogaan wasiiradii kayrow cid garab mari karta ma ku jiraan waa mayade qodobkaasna dowladdu waa ku xidgudubtay waana lagula xisaabtamaya ani waalnamasadaanalaka heese waa dheegi jiri warlanka kanow may la eray lugdanba hooba lug hora dhaafta magaaya jaba waa la ere dad isna dhaafa hoobaad aragda dadkoo jab le waaye
دكون ده أصل ده فاهم إيه إسكت دوبنا ما يلاقي لما قاموا ولا جرى ولا كوكو بدايان هو بس لجرى أنو سديو ده جوك هانا دين أو ده جوك هانا دين أو إيمان جوك سوق دين والويل بكوكو بس دين لا يوم ما يهدك بيدي ميت كاله ميت كاله بارلوان موشين أي كان جرى هيا لقى حلو حل يا حول بار لقى حلو وحن تلا كلا فرفر يا وح ليسودي دي بقول لح كلا تور تور ما لون لقى سوق كلا له ما بالعلم هذا بعتبه حن تي أدن رالي كان أساسه وتطيعين لا إله إلا الله محمد رسول قلب كاسنة دولته واجب سوانا لغولة حساب تما وليك الله قولها شعب ولا إره شعب يو دور دي شعب شواء رولان شعب شواء غير غاروهان شعب شواء هولان هايان هان هذا الشيغاس لا تباس يلا إره رير لا تباس أنا مرهوري هكو قدبني نيو لير لا تباس هذا جيه هكو قدبني تتاقنا وليش نحن انتاقنا هذا سو حدك كتاقنا وانا كتاقنا هذا دوننا لا تباس ورشي أو داف ميت كلام كوايو كسير دران وحاسو هايه معارض يا مامول قبلات يا ده واحد لله واحد لله الشيء لقيها هاي تعال قاله الشيء مال كبرنا بمال هو قوات يا كور هل إسكاس كسوف فردية مامول قبلات إيو معارض أو حاد كقاتم متى كله قولي هم شيء يا هاي مرمر سوف رجلي جرا أرنتا وحنا كلا طور جرا وحنا يلي ترينا وا إسكحيرين هاي يعني ما كانوا رالي إسكاس ما هني إسكاس فرديات وحي يلا يا نل ما أركو وحنا الرب ماشي أنت تقال كده عين لك كلا تقو ولي جاي رئيس الوزراء يا مدحوين أندري ولي قد واك لك على تجارة كون حاس كون انتحام قطب كاسنا دولد واجب سوانا لغو لحساب طمع ولي قال لها تنكو يتوكو إره حلقي وقتقي يعني ولاغي لحان قرو مسلحان أكري يوم مسلحان مين لحان كهردي دولد كمامر ويجرتي مغروغ دولد هدى أقلش يوني مانجا إمسكا هدية إذا إذا سروب دولد واللحان أشار لحان قرو أشار كي لحان قرو أكري ياسا مرهوري هكو قدبني تيدي كالا مايك لها أرضي مالين جي بالغ هذاو واي وهي أرضي قردرونه ولا هذا الشيء واي تقول وين كده كهيت قدامي قبل الله إيره قدامي نبي ده سانغنا كهذاي دولة الله كيرين هذاي لان ورنتي دم ملة لان هاي سلام ملة واي ويلس هذا سفيري بهله ما دمايت ها وحال ير ها وحقت قدي وحكل قدوما هيا ولا لا دولة توح على قربينه وحقت قديان وحكل قديان وحلا قدوما وحلا سوق اليوم وحكل كبحر مت كلا لك يا رو ماشي انبو خابور ما للربا رالي هو اسكفر احسن والله بالله تعقلوا دي هرت قدم كاس دولت واجب وانا لو له حساب تبعي وليك لها وليك لها هذا هو امبانا ما يلاري قد قدس غرورك غرور نفتيك بيو وسلاري قد قدس غرورت نفتيك بيو وس ولا قد قد يو هو بالارض دتك انا ست ما ولا يو قد قد يان هذا شيء غاس ولس ايو ولا قد قد يو ولا اقول هك غوبني هك غمارني الحمود روجيو ولا قد قدس ولا لا ورت وا بو داف سدي ابو ولا قد دون توسنا دا فايله مين توسن دا توسن انت يك ودني قد قد دون غو داف قد قد دون ولجرب ان يو اريا نغا تكني وليك الله هذا لي يوم ديغني هست للي Yes, the little Miligne. But don't they know Malaiko de Balau? Udo Kun Dubadau, Dubadau Karsadau, Douli and Bahanai. Well done, Yau Douli and Bahanai. Well done, Yau Douli and Bahanai. دولت ايا ديتر مركا انو دولت ام انان ديتر هاي قولتا دولت هدانا انو خميد هاي انو دفت هموكي هدان انو خميد هاي دولت وار رعصنا قدب كاس اثنت شاكي سنة دولت واجب ساي وانا لغو لحساب سمع باراندومي ساعتا باراندومي ساعتا باراندومي ساعتا نغت باراندومي سكاقا ما بلايو قلون دب جاتوت كاكو ساعتا سعو باراندومي ساعتا قراندومي انا قراندومي هكران انا خميد هاي مارد سناكر تقل وتقول نسيت تين قبل كوجرة. عبد الله. واكم مغلا. كل جايس كمر مية بعد جايس تقالي. أنا وانا استقالي كرواني سله شيء كرا لكن قلا كل هالشيء ساعي اللي قلتي له يسكت صو. وريدي الديلة بتجرتو ضد قوة فرح زين هنا. ودينتي سومالي ولا قاع فيها اللي محادك عارس. الله أكبر يا معقد قبل لو ضادنا. دينتي على الغولة هاي مركز سومالي لقاع فيها. سومالي على الغولة هذلك على الغولة. Yes. وراد العقد شخصي الجملة هينه. العقد والعقد ذلك الجشي ما يهيد أو حكومة دي شغينا يذلك كم الجشين. حكومة ده حصلها. حكومة ده حصل. لقولها يا أنو كنا لكم ملا يا. ما لقولها هينه.
وحي أهيد لعق نعاسة الله أكبر وحي أهيد دربي كوكود بن إن دلك هرمر سميهيو دلك نولول هلو أبن اللي هلو دولد لماذا أذيك تدربي كوكود بن بي أهيد أريا وحما فوسيكا شلن أنو أن تتك قادة مجرتين وحي أنت وحي لد أنت أنا إيا كان لقول لي وحي كالو وحك قادة وح لقا صحيح أنا إيا كان لقول لي أنا شلن لا يقوم مالي لا يقوم أنا شيئا كرو شغانا كمالي هذا شيئا يوم كام مخلا والعقد العقد لا يكري كرما هيني وفنا اللقوم عليه وحي أهيد العقد النوع عاسة الدين الواقع يبشدتك الصوماليين ويران على قف شنبقل الدولار باكو سوق بيقملها يا كسوق بيقملها وابل اللي قعف فيه هذا دادكونا واكفر أحسين حبتها اللي قعف فينا دالكونا هادو هرمار سمين ايا حبت يا هرمار لما القشان ايا حبت يا لما القلي ورنيو هبوغي ني تد بدن اذيقو هرتاوان اركو الدولة لماذا هو هيستوح قف ليه يا هاي دولة لماذا قف مالي ولا ودن ليه يا هاي ادنو واكو ارك ايا هادا هذا حادقة قاعدة كرتا هذا أركت أوادي تنا. دقي صدق. أريا دولة ذي إدر مرة من أنا جهرتك. أنا أطلع هاي يقول علي. وهذا ما هنسى سؤال ليس فهماي. دقي شو هذا الكلام؟ قصو. ضد كان هاي سن دمانة. أما الدولة اللي هاي إنه قرن دافع وهاي. دم بدول كل جيستا دش الأجر رامس نلود الدلا. أسدين أنا جهرت يقول قال ضد هرينا أنا لدي دنتين هاي. أسان كعية لا. مركلة كوغل عدون تهذا ضد كوغل عدون. كان أنا ما يقدر. أنا قف يا وكر وين ودوق أبت أرجع أور هو دب كرت هذا أرد نقط واحد ورك أكت هلا ما أرك أنا ودين قرت إيه قال الربع هاي هو جراني قدين لعفة عنك قاطع أنا شق كملي هلو هاي تأبك كهذا والله قال لنا هذا اللي قلت أنت أنا كقاعد أبك كور هو اللي قل اليوم هاي هاي وأقولي إله ملح وين فرماتو ها هركيس وكسر على ليدي الله أكو أروش الله أكو نبات يا له أوكي مالك ما اعترفت بنوسيا اعتراف نيه هو ورير سنتين اعتراف هذا ور اعتراف صوماليا كون سقال بقول يا لحتك يا لا اعترافه على إن كان هرجيسان لقت ساق حوي اعترافك كلوت رادي هيس كاسوا ميت جابوا بينيو ميت جابوا ها ميت برا يا عصب الدورين ويا هدي أو قدر قولت كاي قدر قولت كاي لا يوافر نياه ويتي هيا بخال قولت سماها ها ويتي أريد أن أقول لك وأوجد ده أسقسيه على أرض نجات ما بلين يوم ماش أري أرض نجات نجات جاي كذا ده ما تكرر الحوالة كده ده ويان أرو عبد الله وأكون مغلا صاحب الدور جوكتين محاك التراهدي أرو الدور جوك إغلال دب جوكتين ما رأوا الله النهاية الدور جوكتي سومالي جوك درتي كي يكدي دوي قشي أرسلوا عندك وفوين وهاك بديشين. تتكان وح كلامك أغلى. أرينا ما يهوا ما تدري رئيس إنسان وأغلى ما هو. رئيس الوزارية ما دحوينه هالشيء سلوا ما أتكلم سكر. أرتدي ردك كسيء مال ولو هلا حائط مخدع. عبد الله. واقرت هاي. ما حد له حان أحسن تهاي. حاكو جزرة. أنت وعال ليين. ما مول قبولات يا ذا. ملي أدي جرين ولقى جوجي يا ليين. ولقى جوجي مي يا ليين. أنت سو أدي وقوة سحب كدفع. بسم الله. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية قدوميها أقل قصرة رئيس الوزراء حكومة فدرالك رئيس الوزراء كحقينك برلمانك جمهورية فدرالك حلبانة برلمانك قلها وزيرة يومرت شرفتك علي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Okay.
runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in caawa halkan kulanka annaga halkan aan ku kulannay munaasabaddan ay tahay munaasabaddii kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka federaalka oo shalay noo xirmay munaasabaddiisa. Hadal badan halkan ka jeedin maayo, keliya waxaan rabaa inaan u mahadceliyo baarlamaanka Soomaaliyeed. Sida habdhowraha uu idin sheegay, waxaan ku hadli doonaa labada aqal magacooda. Marka ugu horreysa, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo aqalka sare ee baarlamaanka oo runtii juhdi fara badan ku bixiyey shuruucdii aan u gudbinay soona dhammaystiray waqtigan xaadirka aanna wax sharci ah oo baarlamaanka gaar ahaan golaha shacabka la yaalla ayna jirin, isla markaasna guddoomiyaha golaha aqalka sare. Waxaan ugu mahadcelinayaa in runtii isagana si labada aqal ay wada shaqeeyaan juhdi fara badan uu ku bixiyey, taana guusheeda waa la dareemi karaa. Shuruuc fara badan oo golaha shacabka ay ansixiyeen oo aqalka sare loo gudbiyey, shuruucdii isbeddelka waxaad dareemi kartaan shirka annagii ugu dambeeyey inta sharci oo ka soo noqotay aqalka sare oo la ansixiyey. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddiyadii labada gole, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ee howlaha culus qabtay kalfadhigii lixaad, gaar ahaan guddiga maaliyadda oo shuruuc fara badan oo waddanka muhiim u ahaa, khaasatan xukuumadda ay soo gudbisay shuruucdii in badan ay iska xil saareen, waxaa ka mid ahayd kuwii loogu gudbay SNB-ga oo juhdi fara badan ay ku bixiyeen. Arrinkaasi waxay ahayd arrin taariikhi ah, habeen iyo maalin ayaga iyo wasaaradda maaliyadda inay ka wada shaqeeyaan. Taa waa ka mahadcelinaynaa. Sidaasi oo kale waxaan u mahadcelinaynaa shaqaalaha baarlamaanka iyo ciidanka ilaalada, gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo xarumaha baarlamaanka ilaaliya, ayagana waa u mahadcelinaynaa. Waa ka mahadcelinaynaa shaqada wanaagsan oo ay qabteen xilligaasi. Waxaa saas oo kale u mahadcelinaynaa ciidanka NISA oo xoojinaya ciidanka booliska, ayagana waa u mahadcelinaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo kale kooxaha halkan caawa ee kooxda deegaan, kooxda horseed ee xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo kooxda Jinaawkay oo runtii nagala qayb qaadatay ama ka soo qayb gashay xiritaanka kalfadhiga ee lixaad ee baarlamaanka. Kooxdan waa la socotaan, waxay ka timid Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waa uga mahadcelinaynaa in kooxdan uu soo diro oo halkan ay timaado ay nagala qayb qaadato xafladan xiritaanka kalfadhigii lixaad. Waxaan rabaa hal qodob kale inaan ka hadlo xildhibaanada golaha shacabka, gaar ahaan kalfadhiga wuxuu furmi doonaa bisha Abriil ayuu furmayaa. Keliya waxaad fasax ku maqan tihiin hal bil oo bisha Maarsa iyo dhowrku maalmood oo ka harsan bishan. Shaqada noo taalla aad ayay culus tahay, gaar ahaan waad dareemi kartaan dastuurkii waa la socotaan. Dastuurka waxaa si kumeel gaar ah loo ansixiyey 1-8-2012. ilaa muddadaasi wuxuu ku jiray kumeel gaar. Waxaan sheegnay 2012 in dowladdu ay ka gudubtay dastuurka haddaan haysano kumeel gaarka ah. Waxaan sheegnay in kumeel gaarkii laga gudbay ee dowlad rasmiya loo gudbay. Waxaa moodda dowladdii way ka soo gudubtay, laakiin dastuurkii weli kumeel gaar uu ku jiraa.
baarlamaankii sagaalaad wuxuu ku soo wareejiyey baarlamaankan tobnaad. Muddada xilhaynta baarlamaankan tobnaad waxay ku egtahay sanadkan. Waxaan rabnaa kalfadhigan toddobaad arrinta loogu muhiimsan waa dastuurka. Sidaasi oo kale hay-adda fulinta waxay ku mashquulsan yihiin ayagana in si degdeg ay noo soo gaarsiiyaan golihii adeega garsoorka oo muhiim u ah garsoorka. Waxaan rabnaa inaan maskaxda ku hayno kooxda Janaawkay waxay ka hadlayeen maqaamka magaalada Muqdisho. Maqaamka magaalada Muqdisho ama magaalada Muqdisho mudnaanteeda qodobka sagaalaad ee dastuurka ku meelgaarka ah, Muqdisho waa magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maqaamka magaalada Muqdishona waxaa loogu hadli doonaa layidhi dib u eegista dastuurka. Dastuurku waa midkan hadda ka hadlayn. Isla markaasna labada aqal ee baarlamaanka ayaa xeer ku soo saari doona. Marka dastuurka waxyaabaha noogu xiran markaa aragtaan waa waxyaabo aad u weyn. In laga soo bilaabo 2012-kii oo charterkii laga soo gudbiyey oo aan haysano dastuurkan ku meelgaarka ah, inta la keeno maqaamkii magaalada Muqdisho meel la saari waayo, taasi Soomaali waxaan isleeyahay ku qancimayso baarlamaankan tobnaad inuu ku dhammaysto iyadoon dastuurkaasi dib u eegis lagu sameyn. Waxaan u mahadcelinayaa guddiga labada guddi ee isku dhafka ah, labada guddi ee golaha shacabka iyo aqalka sare ee hirgelinta dastuurka iyo guddiga madax bannaan ee dastuurka oo iyagana si xawliya uga shaqaynaya oo soo dhammaystiray 15-kii cutub ee dastuurka. Waa uga mahadcelinaynaa. Runtii waxay kaloo soo diyaariyeen habraacii lagu ansixin lahaa ama qaraarkii lagu ansixin lahaa. Labada aqal kalfadhiga markuu noo furmo si wada jir ah ayaa qaraarkaasi loo ansixin doonaa insha allahu tacaala. Guddiga iyo inta kaloo la shaqaysayba waa u mahadcelinaynaa. Gebagabada runtii ra-iisul wasaaraha uu mudan yahay inaan u mahadcelino halkan caawa xafladda ka dhacaysay meesha aad u jeedaan ra-iisul wasaaraha sidaan u qurxiyey. Marka xaqa ayuu u leeyahay inaan aan dhahno waa mahadsantahay, shaqo fiicanaa qabateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. بسم الله الرحمن الرحيم قدوميها وما هتسيني هاي وحن فيلا هاي حوغا انو كفتان قدرو مركا كل عادة هلسكدقو او وكالي وهبين كفتان يو دردان با سلا سعودة وحن ربا مركا هوري قدوميها قولاها شعبكا قدوميها اقل كساري رئيس وزارها ra-iisul ku-xigeenka golaha wasiirada labada gole aqalka sare iyo golaha shacabka gudoomiyaha gobolka Banaadir kooxda fanka ee Horseed oo runtii aan aad iyo aad heesahooda iyo murtidooda iyo muusigooda sida wax isugu maaragtay dabaridaan ama dabaridaan heesahan aad iyo aad u jeclahay. Kooxda deegaan, kooxda nooga timid Koonfur Galbeed ee Janakwa saxmata Janakwa, wax yar baan rabaa inaan ka yiraahdo Janakwa. Janakwa maxaad mursalaan isla fadhinaa markaan dhinac u jeesto wuxuu yidhaahdaa kooxdan waa koox qaran, waa koox ula si fiican u dhegayso. Waa ay macnayaa marka Janakwa macnaheeda marka ilaa 3 jeer yuu ii macneeyey. Waa isii loobaa isaga naftigiisa wuxuu rabaa, wuxuu iloobayaa inuu ii macneeyey horey ugu macneeyey.
marka janaak waa idin macnaya marka waa wax la jecel yahay oo qurxoon waan arkaysan inay qurxoonayeen dhalinyarada cawa waxaa intaas dheer abwaan shube oo ah maareeyaha murtida madadaalada golaha murtida madadaalada oo markii heesahays uu dhacday gadaal u booday oo buug dheer wata oo qornaya magacyadooda wuxuu u maleeyaa inuu joogo 1972 heesaha hirgale inuu xulanayo kooxda waxaa ka sii darnaa gudoomiyaha gobolka banaadir cumar finish oo markii heestii muqdisho ammaanteedii ay bilaabatay uu soo kacay waxaan moodayaa xoogaa inuu ridimka la qabsaday uu cayaari doono ma yeeline wuxuu u maleeyey inay sugayaan oo ay soo dhoweynayaan salaan uu kala daalay waxaan leeyahay goormuu dhexda fadhiisan doona dhex istaagi doonaa uu la qabsan doonaa ridimka laakiin salaantii markuu soo dhameeyey mar labaad uu ku soo noqday waa soo fadhiistay maxaa liyaahdaa martida sharafta leh oo caawa halkan nagala soo qayb gashay kooxda kalamaan runtii oo aan aad iyo aad u jecelnahay suugaantooda iyo murtidooda iyo runtii siday wax isugu aadiyaan oday cabdulla wuxuu yidhi dowladda waa ogolahay laakiin waxaan ogolahay markaan xilka hayo waxaan leeyahay hadda caawa laga bilaabo waxaa tahay maareeyaha golaha kalamaan yaa tahay dekreta haysataa marka war fiican lagaa maqlo wuxuu sheegayana wax badan baa khalad ka ah oo qofka nala dagaal dadku uma soo dirno uu ka yar badbadiyey allah mahad leh oo runtii caawa halkan isugu kaa keenay meeshaan necawda ah oo qurxoon oo wanaagsan waxaan uga mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha iyo xafiiskiisa isaga naftigiisa caawa dhan wuxuu tusaayey nalalkaan daardaarmaaya waxaan ku yidhi waxqabadkaaga ku darso geedaha qaarna kareditka sidii dadka kaa horreeyey kulli ha wada qaadanin waxaan rabaa inaan u mahad celiyo baarlamaanka labada aqal oo runtii kalfadhiga hadda ugu dambeeyey lahaad shaqo aad iyo aad runtii loogu baahan yahay oo muuqda u qabtay khaasatanna aan wax ka sii raahdo baarlamaankan tobnaad anigu waxaan aaminsanahay waayo haru joogtaan kama wado oo waa leeyahay maaha laakiin inaad ka duwan tihiin kii 1980-aad iyo kuwii ka horreeyey waxaa uga duwan tihiin runtii waxaa qayb ka tihiin ama aad hormood ka tihiin xasilinta iyo deganaanshaha dowladnimo oo ahayd wax horey loo waayey oo dib noo dhigay waxaad bannaanka ka istaagteen wax alla wixii khilaaf ah dowladnimo sideedu waa iska crisis oo waxa weeye wax la manage gareeyo hadba dhibkii yimaada ileen waxaa la maamulayaa 15 milyan dad gaaraaye oo weliba xaalad adag soo maray oo 30 sano dhib ah soo maray duruufo badan ay jiraan marka waa imaan annagana dee soomaalidaana waa u samaysannahayba khilaaf iyo iska horimaad iyo murun waa u samaysannahay iyo qof walba inuu sidiisa u boqran yahay waa u samaysannahay xaqiiqatan waxay ka fogaadeen wax alla wixii khilaaf ahaa waxay ka fogaadeen wax alla wixii dhibaato u keeni karay dowladnimada iyo ama dib u dhac u keeni karay waxaad arkaysaan oo laleeyahay waa la qabtay waxay ka ahaayeen hormood ayay ka ahaayeen horseed ayay ka ahaayeen la-aantood deganaanshahooda iyo xasiloonadooda iyo wada shaqayn la-aantoodana wixii la qabtay lama qabteen marka waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin tan labaad wada shaqaynta dowladda dhexdeeda ah waa maqlayseen kalamaan odayga wuxuu yidhi meeshaan wax laga dhiifaaya ma jiraan waa sax dhaqankii siyaasadeed oo horey waa bedelnay
وحن كوبا دلني وضا شقين وصح بيرفكت مجرو إلهي هم با يادن بني آدم بان نهي خلداد واسكي إيمان لب واسكي إيمان كرا لكن وحن كودا دلني إن آن دحدين وضا شقين نو إن مدحتوية دا إيو قولها وزير هدو إيو وضا شقيان قولها وزير هدو إيو لوضا أقل إيو وضا شقيان دولد أهان إيو شعب كصوماليد أو إيوغو صفرن تيجي يجو دول دمادي إسكالة إنا وضشقينه وحوي وضشقين تاسنا قيبوين وحكاة قلها على بضاعة قل يا قيبوين كا تنسد حد إنا كلام ضح بنانا وعدني إن هي أدول بود سوريا هي ذا كلا كم ضح بناني هين وين مقطع أو وح كل حجرة مجران ونرى أركي مايو وصح لو بواجره لكن وحن ضعفني قولها وزيرهدون هاوشوضة قبصدان لابد أقلنا هاوشوضة إيه قبصدان تاس حقيقة ووح رنتي نقو عصب وحي كانت مركة إنان شروع بدن إيه أنصحيان وضا شخين تاس واساشي سواساد مغليسين لواتن إيو لابو شرعي يان سحيين لواتن يان سحيين لبكل نواهر ووالي الله معناه هذا وحيت هاي جهد يقليين يشقد يقبتين وأمر كان ليه هاي لمد معها كوي كوري وأنا كم هتسيهم شروع ذا صباح كم إذا مرك كي ما أنت يان سحيين أو أها شلي أو أها كي دور شذا شرعي دور شذا aadi aadi runtii ugu mahadsan yihiin anagu waxaan filaynay in muddo dheer ay qaadanayso badama waqtiga marka la soo gaaro xogaa ay timaado iskhilaafaad iyo cudur darro fara badan laakiin runtii aadi aadi aan runtii ugu mahadcelinaya sharcigaasna wuxuu ka bilaawday heshiiskii baydhabo iyo ka bilaawday baydhabo markaas uu tagnay baydhabo agreement dowlad goboleedyadii iyo anaga markaan halkaas ugu tagnay iyadoo la leeyahay waxba laga ma soo saarayo oo sida uu sheegay duq Cabdulle inta badan dadka Soomaaliyeed masuuliyiinta ah laga ma filo inay wax isku raacaan aan ka soo saarnay in aan ku heshiinay qaabkii doorashada loo sameyn lahaa oo qof walba uu saxay uu committed uu ku noqday qof walba uu saxay heshiiskaas iyo kii khayraadka qaybsiga khayraad iyadana inaan isku raacnay oo aan wada siixnay waxay ay saxay aan wada siixnay in doorashada 2020 ay u dhacdo qof iyo cod shacabka Soomaaliyeed dib in loogu celiyo awoodooda waxay u dhacday in uu noqdo doorasho mideysan wixii ka dambeeyay marka waxa iska leh diyaarinteeda iyo ka shaqeynteeda xukuumadda iyo labada gole ee baarlamaanka yaa iskalaha annagu waxaan soo diyaarinay markii midkii ugu sahlanaa iyo xukuumad soo diyaarisay oo aan islahayn wuxuu mideyn karaa dalka oo single constitution yahda oo hadda tahay xilibaan inaad mataleyso dalka oo dhan aad mataleyso codka Kismaayo aad ka hesho uu yahay cod aad ka heshay Baydhabo kan Baydhabo aad ka heshay uu yahay mid boosaaso aad ka heshay iyo guud ahaan dalka oo dhan iyadoo cidna la siinin special status la siinin waxaan u arkaynaa inuu yahay kii ugu fududaa kii xoojin lahaa multi party systemka ahsaabaan xoojin lahaa oo xisbi dadku ay u dooran lahaayeen intay u dooran lahaayeen shakhsi anu marka hadii kaas way kaan rabnay dad badan oo halkan fadhiina laga yaabo inay ahaayeen kaas inay rabeen waana laga raay mid kale la soo baxay anagu kaas waxaan u arkayna xaqiiqatan inuu ahaa mid aan ku bermood garayn karno aan u sheegi karno shacabka xisbiga maalan dowladdu oo laga yaabo xildhibaano badan inay qayb ka yihiin inaan raacno xildhibaanadani hawshaas soo qabteen haddaad doonaysaan xasilooni siyaasadeed iyo deganaansho dib u soo doorto laakiin waxaad la timaadeen mid annaga aan shaqo kulahayn oo qof walba iskiis u raadsanayo xilkiisa laakiin aad sheeganaysaan
أحزاب قالت كشجعني سال لكن ضدك وين إذا كوع ذي نيان شخصي أهان وحي آترتي ضدك آترتي أما دجان كاس آترتي قف كي دي دمرك شرعي قاسي وقف أنا ربين أود الدو ضدك اللي جو عليه معايا لي مد أنا وأود النماه ومد قالها شعب لبضع أقل أو شعبك الصوماليات شيء تمك مليون أملاطين كمليون مثلا هي أي يو كانن أنتي جدي وصارتين شرر بدن قالن حتى حمر يكون في اللان ويدي الدولة وضمك على آدين سي لونتان أو يوصل صارتان وحا أيو أركان إن يدن أوطاه دلك وحال في لا يا مارك بعد ما كي أنا أود إني أوصل هاين إن الله بكجل دونه أو ضد بدن أوفسر دونان إلى أن أسكو عبيرينو دركاس لك وأوديني وأوديني شرعي قاسي وكان هرتي دويا لا هرتي أنا كو سيحا يا عاوة وحن عطسنا يا قدومية لبدا قدومية إيه الله برامي نسريني قرب كيسو استاقان عاوة لقبل أبو دلكو دورشو آدي هلو قادو بسم الله الرحمن الرحيم مدحوينها جمهورية الفدرالية الصومالية مركو أركي قضب كسديتني تدوات فرقد الكواد يفرقد اللواد الدستوركا مركو أركي قضب كسجاشنات حرف كفاء الدستوركا مركو أركي ورقد الجدوميها كلها شعبك باهذا الله قبوا إلا أن صحيو لنا مال مريه شرعيا وحقو مدحوينه صوص عري شرعيا قضب كواد لقد قبل لو مركو مدعوين وصيحوا شرعيا وحاسر رسمي أهله وقلاضي شرعي دور شوينكا هير فدرال مركو مدعوين جمهورية فدرال وصيحوا شرعيا وحالو دابع الدونا ففنت رسمي أه جمهورية فدرال كصومالية مرخاترو يلايا يا وكاس ما ان شاء الله طيب افضل ذكرت المركب وافضل ذكرنا مركب وسوق قبل قبينا مركب وحن اوهم بلينا يا مركب انا بوقا دينا اياه ان بارلمانك لبدا اقل اللي بانا شرفت له يعني وهم بليان أيها وأنا أنت هنشيء جاي وياه إني يهين إن برلمان كان تبنات أنا كل اللي بفكر كيجا يرأي جاي كي هو في عنا إدلك صومري شعب كصوماليات شعب كصوماليات ووضركتان إن دبل خوسو علي أوديني إن قعدت الذي سوق لي إن قلها شعب ك أقل كسر لبضوا iyanu waan caaw halka ku seexay inaan doonayno in aad gacanta ku qabsataan awoodina aad ugu codaysaan xisbiga aad doonaysaan iyo shakhsiga aad doonaysaan khaasatan dhalinyarada la yiraahdo 175 oo mustaqbalka iska leh oo qaar kood aaminsan inuu waqti badan ka lumay hadda awooda gacanteeda ku jirtaa
waxaa loo baahan yahay in la iska dhigo qoryaha oo qalinka la qaato oo aad codaysaan. Aad u codaysaan qofka ah iyo xisbiga aad isleedihiin waa ugu wanaagsan yahay qaabiilka ka fogaada. Waxaan doonaynaa doorashadan inay noqoto doorasho nabad ah oo xalaala oo dadko dhan ay u siman yihiin, maxaa yeelay waa markii ugu horreysay 50 sano ka bacdi awooddiinii gacantiin lagu soo celiyey. Waxaa laidinka rabaa oo keliya in idinkoo raalli ah aad doorataan cidda aad rabtaan. Waqtigii colaadda, isjijiidka iyo isriixriixa waa dhammaaday. Maanta waxay tahay qofka aad dooranayso ama xisbiga aad dooranayso inaad ku doorato wax qabadka xisbiga iyo shakhsigaasi wuxuu u yahay. Marna ha ku dooran dan gaar ah, marna yaan lagu dooran qabiil iyo qabyaalad, maxaa yeelay waa soo marnay 30 sano iyay ummaddeenu dhibaataysanayd, dhiig badan u daatay, hanti badan iyo dhaqaalo badan ay burbureen. Maanta waxaan u dhaqaaqnay jidkii ama waddadii ama dariiqadii dimuqraadiyadda yaan u dhaqaaqnay. Haddii awooddiini gacanta lagu soo celiyey, waa inaad u gudutaan waajibaadkiina si nidaamsan, xilkasnimo ay ku jirto oo dal jeceyl ah oo wadaniyad leh. Dowladdan waxay ka shaqaynaysaa in loo sinaado oo electionka ama doorashada ay u dhacdo si loo wada siman yahay oo xaq ah oo xalaal ah oo la arko oo la wada arko. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay iimaansada shacabkiina iyo dadkiina iyo shuruucda hadda jirta oo kan uu kow ka yahay iimaansada. Karidid cid gaara ku qaadanaysa ma jiraan hawsha socota. Hawshan waxay ka soo bilaabatay hadda waxma bilaaban, waxay ahayd wax soo taxnaa oo soo socday ahayd, marba heer soo maraayey iyo marxalada soo maraayey. Waxay soo martay waqti oday dhaqameed uu xildhibaanada soo xulaayey oo garwadeen ka ahaa, madaxweyne ka ahaa, madaxweynihii hore Sheekh Shariif uu ka ahaa. Waxay keentay in xildhibaano ay yimaadaan, xildhibaanadaasi meesha aan soo gaarno ay wax soo gaarsiiyaan. Madaxweynihii ku xigay yaa ku yimid oo lagu doortay oo Xasan Sheekh ahaa, isna waa in hanskareey kor u qaaday. Wuxuu ka dhigay 51 qof in erga ah inay idin soo doortaan, saasaa halkan ku fadhidaan. Marka macnaheedu waxay tahay waxay soo qaateen oo ay ku leeyihiin legacy ama taariikh ku leeyihiin xilliyada iyo marxaladaha aan marayno oo hadda ay ugu dambayso inaan dadka aan taladii dib ugu celinno iyo awooddoodan dib ugu celinno. Marka kareeridka kulli waa la wada leeyahay. Ugu dambeyn, hawshaani waxaa loo gudbinayaa guddiga doorashada madax bannaan, iyagaa laga rabaa inay la tashi ka sameeyaan oo ay kala tashadaan xildhibaanada, ay kala tashadaan xukuumadda, ay kala tashadaan civil society-ga, ay kala tashadaan dadweynaha guud Soomaaliyeed, ay kala tashadaan dowlad goboleedyada, ay kala tashadaan beesha caalamka, ay kala tashadaan. Maxaa yeelay talada adaa ku nool, iyada kuuma noola. Laakiin shaqo sahlan maaha. Aan u duceyno Allaha u fudeeyo. Ugu dambeyn, sanadkan waxay ku aaday 60 guuradii ka soo wareegtay waqtigii aan qaadanay xorriyadda 1960-kii. Waa 60 jirsanay. Sanadkan July 1-deeda waa 60 jirsanay. Waxay leedahay marka xusuus gaar ah. Dabaaldeg weyn oo aan ku faraxno ma jiraan, oo dalkii weli dhibaatooyin badan ayaa jira. Laakiin xusuus iyo taariikh aan wax ka baranno, aan wax ku qaybsanno iyo leedahay, oo aan muujinno inaan intaas ka adagnahay oo resilient aan nahay, oo aan muujinno dalkeena inaan dib u dhisanno, oo aan muujinno dib u heshiisiin dhab ah inaan galno, oo aan muujinno sidii aan ku keeni lahayn midnimada Soomaaliyeed aan ku keeni lahayn. Macnaheedu waa inaan wada istaagno xusuustan 60 sano, 30 sano waxaan ahayn dal iyo dad midaysan, 30 sanona waa kala soconi. Waxaan rabaa inaan wada ducaysano kulligeen. Intaan ducada bilaabin,
waxaan idinka codsanayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay xusaan oo la isu diyaariyo oo qof walba qaybtiisa ka qaato kaalintiisa ka qaato hadday tahay waxa ugu yar geed inaad beerto hadday ugu yar tahay inaad qashinka gurigaaga ka hor qaado haddii kalena aad saacad ama laba saacadood usbuucii aad geliso danta guud aad geliso si aan u nadiifsanno qof walba meeshu joogo hadda meeshaan joogna Muqdisho ay nadiif u noqoto burburka ka muuqda ee aan qurxisanno aan u ekaysiino dalkii siduu ahaan jiray dal nabad ah oo bilicdiisii quruxdiisii la soo noqday saas darteed qof walba oo Soomaali ah meel kasta uu joogo waajibaadkaasa saaran xusuusta lixdan guurada darteed qof walba inuu isxilqaamo uu kaalintiisa qaato wax alla wuxuu ku tari karo dalkiisa iyo deegaankiisa inuu sameeyo aan ducaysanno marka aan ducaysanno ilaahay inuu nabadna siiyo ilaahay inuu dhibka naga dulqaado ilaahay inuu midnimo noo keeno ilaahay dhexdeenna inuu burcad isu mariyo ama farmaajo isu mariyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu I'm
Thank you.
شعبنا أتعب